الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا الميل وجهتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا حاشرفة إن لا تاجنا هاي أبوان لقمان قالي ورابه ونوسو زيارتي مجال هذا كولومبوس إن شاء الله تعالى فرصة أيام كفا إذا سنة وحاجة على هاي ورالك إن كسور دوية فلتفضل مشكورا. وما سنت هاي الشيخ أحمد ما أنت سيد أو شيء شيخ الشيخ عن صوب وغني مؤتمر كي إن أوهايو كولومبوس إن شاء الله تعالى حرمينا أن السوقان دي لو داقنو een taayidu ku horeysaan la wadaagaya sheekh axmed aanu dooraya waxa la yiraahdaa shishada sheekh axmed baasha soo dadka waxaanu sheegayaa inay tahay bahal dhib badan oo culimada ay aad uga dayriyeen xagga caafimaadka umada Soomaaliyeedna gabi ahaan rag iyo dumar ay arrinkaasu een maxaa la yiraahdaa camimtay ama ay maxaa la yiraahdaa ay wada cabaan xitaa ardaydii high schoolka ba arrinka laga sheegayaa marka gabaygan diin ahaan baa waxaanu sheegayaa dhibaatada uu leeyahay ayaan ma aragtay uga digaya dadka iyo ma aragtay baasha la yiraahdo garaabada bahalka leh khamriga waxyaabaha soo dhan oo ma aragtay khabaaiska ah baan dadka uga digaya marka gabaygaas aan ku bilaabayna insha Allah ta'ala biladada adduunyada dhibtiyo beladan ceegaagta basar xumadan taallaan shibciga uga bu'ayaaye waa boqol kuno nooc xum ahaan soo bannaan baxaaye badhinaan ka sheegaan jeclahay saad u baratiine شيشة دمبر يهان سو بحدا يبيد والبابا تالا بلعان يو رقلو سيما يهي آن لكالا بايدين سيدا بوريغي لو شيدو لغا بورسينا يو بيالودوي يسو كورو ديو بيشا ودى قادي آديغو بيد غابا بي حانون كوغو بلو داي برا برا مدو بي قلبيغا كاغا بي إساي وبر مدى حقيو دين تيا لغو بد باداي ففروا إلى الله garaabadan bilaata lay oo lagu barjeynaayo garaabadan bilaata lay oo lagu barjeynaayo oo shaah bigaysiyo qaxwaha lagu batuuxaayo oo hadal bilaashiyo la shubo sheeka baraleyda goortu murqaanku buuxood samada beeqaaqdo oo aad bunuug taagto ood binaana aad taagto oo aad bunuug buuxiso ood binaana aad taagto adigoo badhgu aabaa tagtaa beydka gurigaaga baaxaa degaagaad hurdadaa bogani weydaaye budhawaaga subixii ayaad wada bukootaaye bariiskii caruurtiiyo shaqadaa baylah ka noqone u birmada xaqiyo diinta yaa lagu badbaadaaye tana sheekh axmed xaweeye baashan la yiraahdo wiida ayaabahan la shito dhibaatada ay leedahay bal wada iska jira wiida waa lagu bukoodaaye bal wada iska jira wiida waa lagu bukoodaaye maskaxday burburisaa caqligay baali ka dhigiye bulu aadanimadiyo kartigay bohol ka tuurtaaye u birmada xaqiyo diinta yaa lagu badbaadaaye lagu badbaadaaye habeenku badhkii tegay haddaad baar ka sari aado oo aad balaagiyo wiskiga boqol ka soo laacdo oo aad sigaar buufiso ibelasho laabtaadu adigoo badhgo aabaa tagtaa beydka gurigaaga u birmada xaqiyo diinta yaa lagu badbaadaaye u birmada xaqiyo diinta yaa lagu badbaadaaye.